tartanka kubadda cagta ee kulliyadaha jaamacadda ee laba toddobaad ka socday garoonka Xaji Daa Stadium ee magaalada Borama ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyay. Ciyaarta kama dambeysa ayaa waxaa isugu soo haray senior management iyo safarmar computer science, kuwaas oo labada kooxood ay halkaas ku soo bandhigeen ciyaar xiiso badan si weyn u qancisay daawadayaashii goobjooga ka ahaa. Ugu dambeyn waxaa halkaas guusha ku raacday kooxdu ku ciyaarisay magaca safarmar computer science oo uu koobka ku qaaday gool kulaag. Mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo ayaa dadaal dheer ku bixiyay sida ay mar walba ay xagga maskaxda iyo jirkaba ugu dhisi lahaayeen ardayda jaamacaddaasi wax ka barta, iyadoo jaamacadda Eelo ay ka mid tahay jaamacadaha dhanka tayada waxbarashada Soomaaliland kaalmaha hore kaga jirta. Xiritaanka tartanka kubadda cagta ee kulliyadaha jaamacadda Eelo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi, sidooyaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada gobolka Awdal, iyo sidoo kale daawadayaal aad u tiro badan oo isugu jiray ardayda jaamacadda iyo bulshada Boorama. Waxaana markay ciyaartu soo gabagabowday halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Eelo, waxna yidhaahdeen ilaah ba mahadle inoo suurageliyay in koobkii jaamacadda Eelo si habsami leh inoogu soo dhammaado. Koobkan oo muddo socday, muddada uu socdayna si wanaagsan loogu soo tartamay, maanta runtii waxaa gabagaba ah oo inoo soo gabagaboobay koobkii. Kooxda badisay waanu hambalyeynaynaa, sidoo kale kooxda kale iyada laga badiyay qudhadeeduna waanu hambalyeynaynaa, waayo haddii kooxda laga badiyay ayna jirin, kooxda badisay suuragal ma ahaateen. Marka cid kasta oo kasoo qayb qaadatay waan hambalyeynaynaa, waan bogaadinaynaa. Koobkan waxa uu socday muddo 15 cisha ah. Jaamacadduna sanad kastaba way qabataa, oo iyagoo ay marka ku dhiirigelinaysa ardayda kala duwan ee jaamacadda, 14 kooxood ayay sirdiyay. Maanta waxaynu joognaa labadii kooxeed ugu dambeeyay oo ciyaaraya finalkii. Labada kooxood oo kale kulliyadda kooxda ku ciyaaraysa computer science junior iyo kooxda ku ciyaaraysa marka management science senior, waxaan labada kooxoodba kulley ciyaar qurux badan bay soo dhigeen. Kooxda guuleysatay waxaan leeyahay hambalyo, kooxda kale ee marka iyadan laga guuleystayna waxaan idin leeyahay ciyaar fiican oo aad soo bandhigteen iyo meeshaad soo gaadheenba waa qiimey leedahay. Idinkuna waxaan leeyahay hambalyo mar labaad. Waxaa sidoo kale aan aad iyo aad aan mahadnaq gaar u gudbinayaa ardaydii kala duwaneyd kasoo qayb qaadatay ee student councilka ama xubnaha guddida ardayda ee jaamacadda ee loogu horeeyo oo iyaga la-aantood una suurtagal noqdeen koobkani. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayo mahadnaq gaar aan u gudbinayaa ardayda kulliyadda health science-ka jaamacadda Eelo, gaar ahaan nursing-ka oo iyaguna heel iyo hooba la garab taagnaa intuu koobku soo socday. Waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ku lahayd koobkanba waa mahadsan tihiin. Sidooyaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada oo iyagana halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen: aniga u mahad celinaya maamulka jaamacadda Eelo oo si asluub iyo anshax leh sanadkii marka ay noo imanayaan usoo agaasima annagana noola soo xiriiro oon annaguna u management garayno sida ay koobka maaragtay garoonka ugu qabsan lahaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Run ahaantii goor gaaban hadalkeed gaaban waxa iminka gabagaba inoo ah oo halkii ugu dambeysay maraya labadii kooxood oo hirdamaya. Waxa aan murtidii kusoo gabagabaynayaa kooxda koobka qaaday hambalyaan leenahay, tan laga qaadayna hambalyaan leenahay, sababtoo ah dee waxa kulley midunbaa guusha heli lahayd, labaduma ay wada heleen. Waan aad baan ugu mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa kooxda markaa koobka ku guuleysatay iyo kooxda laga guuleystayba, labada waxaan leeyahay waa hambalyo, waxayna ciyaaruhu ka mid yihiin markaa waxbarashada, sababtoo ah xagga waa inaan aqoontii iyo markaa jirkiiba ka dhismaa, iyadoo tahay markaa ciyaaruhu ka mid yihiin markaa inay ardayda ka qayb qaadato halkii ay gelinka dambe muqaadaraad iyo hawl kale geli lahaayeen. Subaxiina waxa dhigtaan gelinkii dambena markaa sportska markaa u soo dareen. Aad baan u hambalyeynayaa. Tartanka kubadda cagta ee kulliyadaha jaamacadda Eelo dhexmara ayaa wuxuu noqonayaa tartankii 20-aad ee jaamacaddaasi soo qaban qaabiso, taasi oo muddada uu tartankaasi uu socdo uu yahay midka ugu xiisaha badan leh oo shacabku sanad walba ay sugaan. Maxamed Xasan Ismaacsheed, Bilo Telefishanka.